mudanayaal sidaad ogtihiin waxa ku jiray kalfadhigeenna maanta xeerar ay ugu horeeyeen xeerkii shaqaalaha dawladda oo aynu ansixinay isla maantana aynu u gudbin doono haddii ilaahay idimo golaha guurtida aanan rajaynayo inta aanu dhammaan fadhigu inuu golaha ka soo dhammaado dabadeedna aynu u gudbino madaxweynaha si uu u galo u dhaqangal u noqdo oo madaxweynuhu u saxeexo faafinta rasmigana u galo waxaa kaloo yara inoo yaallay oo ay wasiirkii maaliyaddu halkan inagala hadlay xeerarkii labadii xeer ee ka hadlayay maamulka maaraynta iyo xeerkii kale ee tacriifadaha marka labadoodiibana waxaynu ku wareejinay guddiga dhaqaalaha oo halkan uu ka bixiyey ee wasiirku waxaa kaloo inoo yaalle oo ina hor yaalla xeerkii shidaalka maadaama wasiirkii loo soo magacaabay wasiir cusub ahaa waxay wasaaraddu inaga codsatay waxaynu u yeednay sabtidii waxayna inaga codsadeen maadaama wasiirku cusub yahay xogna uu u baahan yahay xeerka ina uu ka duwan yahay xeerarka kan bilowga ah ama akhriskii koowaad jooga oo xeer hore u maray golaha guurtida ka soo noqday mooshin aynu ku furay oo mari doona broseska aynu marnay xeerkii shaqaalaha inaanay hadda difaacidiisii u baahan yihiin waqti sidaa darteed wiilka soo socda aynu dib ugu dhignay golaweynahay hor iman doonaan waxaan rajaynayaa goluhu inuu akhriyey oo ka baaraandegay wuxuuna noqon doonaa xeer golaweyne ee xeer guddi u gudba noqon maayo way inoo iman doonaan waxalla waxa aynu macluumaad uga baahannahay iyo wixii su-aal aynu uga baahannahay waa loo diyaar garoobayaa insha allah waxay u badan tahay inaynu isniinta soo socota ay inoo iman doonaan haddii ilaahay maxaan dhadaa wasaaraddii macdanta iyo tamartu xeerka waxaan jeclahay in ay golaweynuhu xil gaara iska saaraan wuuna isaguna wuxuu bilaabmi doonaa toddobaadkan waxaa kaloo inoo yaallay isaguna xeerka caruurta ama qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta oo maanta horudhiciisa aynu halkan ku dhagaysanay waxaynu ku wareejin doonaa guddiga shuruucda guddidaas ayaa iyaduna ka soo baaraandegi doonta waxa ay ku kordhinayaan iyo waxa ay ku kaabayaan iyo ciddii ay kala doodayaan iyo waxa ay wasaaradda uga baahdaanba iyagaa insha allah xeerka iyaguna inoo soo tirmaya tiri doona kadibna waxay ku soo celin doonaan iyaguna golaweynaha golaweynuhuna ciddii kale u baahdo markaasuu u gudbi doonaa waxaa isna inoo yaallo u kalfadhiga ka mid a xeerka cayniska oo xeer runtii xeer aada u weyn xasaasiya baahi badanna loo qabo duruufo badan in ay ku gadaaman yihiin xeerkaas waa asaaskii shirkadaha cayniska wax badan baa ku xidhan waxaadna moodaa cabashooyinka ka soo baxaya inay aada u badan yihiin waxaynu rajaynayaa insha allahu tacaala shalay waxa loo yeedhay oo guddiga dhaqaalaha iyo guddigii howlaha guud oo aanu ku kabnay ay la kulmeen guddoomiyaha hay-adda ayay la kulmeen warbixin bay ka soo gudbiyeen oo shirgudoonka u soo gudbiyeen waxayna arrintaa iyada ah tala soo jeedin iyaga iyo garyaqaanka golaha cabdiraxmaan hiiran ay ka soo jeediyeen mooshin sharci oo arrimihii cabashooyinkoodu inaga soo gaadheen qaybihii kala duwanaa ee bulshada hadday noqoto mucaaradadii hadday noqoto ururkii gaadiidleyda hadday noqoto qolyaha dekedda ee clarin and forwarding ka sameeya hadday noqoto shirkadihii kale cayniska marka qayb ka mida sidaad ogtihiin waxay ku xallisantay go-aan maxkamadeed oo uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare mudane aadan xaaji cali oo runtu aynu uga mahadnaqayno in dareenkii dadka ay ka jawaabeen waxaan marka iminka jeclahay tala soo jeedintii ay guddigu sameeyeen iyo mooshinkii sharci magacyada soo gudbiyey baan akhriyi doonaa waxaan inoo akhriyi doonaa garyaqaanka isagaana sababayn doona oo inoo sharxi doona waxyaabaha ay ku sababeeyeen haddii ilaahay idmo cabdirashiid cabdilaahi cagaweyne cabdilaahi mudane cabdilaahi yuusuf axmed mudane cali jaamac caraale mudane waa wada joogaa soo baa saddexdoodiba mudane abubakar siciid cali mudane mustafa axmed cabdilaahi mudane jaamac axmed oogle
sidaa darteed mooshin soo jeedintii mooshinku sidaas aan sax ku yahay
waxaan kelmad siinayaa garyaqaanka golaha cabdiraxmaan hiirad oo sharxi doona emooshinka iyo sharcinimadiisa kadibna golaha aanu isu qureyn doono. Mahadsaned guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, anigoo ka duulaya ujeedada iyo nuxurka soo jeedinta ay soo gudbiyeen mudanayaasha magacyadooda guddoomiyuhu yeediyey si waafaqsan qodobka 24aad faqradiisa 3aad ee xeerwasaadka golaha xeer number 01/2021 anigoo maanka ku haya qodobka 24aad faqradiisa 1aad ee xeerwasaadka golaha wakiilada xeer number 01/2021 ee ay mudanayaashu tixraaceen isla markaana u dhigan sidan mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mudashin waxaanay ku soo hagaajinayaan xogeyaha guud anigoo gudanaya xilkayga waajibaadka ku tilmaaman isla qodobka 24aad faqradiisa 4aad ee xeerwasaadka golaha wakiilada oo u dhigan sidan mooshinka waxaa loo gudbinayaa la taliyaha sharciga si uu u hubiyo in mooshinku waafaqsan yahay xeerwasaadka iyo dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland anigoo tixraacaya qodobka 24aad faqradiisa 8aad ee xeerwasaadka golaha wakiilada xeer number 01/2021 oo u dhigan sidan tirada xildhibaanada mooshin keeni karta waa inaanay ka yaraan 11 xubnood haddaanu xeerku si kale u sheegin aniga oo garowsan ahmiyadda ay soo jeedimaha mudanayaashu u leeyihiin howlaha xilgudashada golaha aniga oo dhuuxaya nuxurka soo jeedinta mudanayaasha la xidhiidha habraaca xilgudasho ee hay-adda caymiska iyo fulinta go'aanka maxkamadda sare oo u faahfaahsan sidan kow in golaha ayido go'aankii maxkamadda sare ee sumadiisu ahayd MS/1/37/2021 ee ku taariikhaysan 18-kii bishii 9-aad 2020 kaasoo ay maxkamadda sare ku laashay wareegtadii ka soo baxday hay-adda caymiska ee sumadeedu ahayd HCQ/xafiiska guddoomiyaha/056/2021 kuna taariikhaysnaa 12-kii bishii 9-aad 2021 laba in hay-adda caymiska qaranka xilkeeda u gudato si waafaqsan dastuurka shareecada islaamka xeerka hay-adda caymiska qaranka xeer number 29/2020 iyo xeerar kale ee dhaqangalka isla markaana qusaya hawshooda saddex in hay-adda caymiska qaranku hakiso dhammaan adeegyada caymiska ee shirkaduhu bixiyaan iyo takaaliifta ilaa inta uu marxaladaha xeer dejinta ka gudbayo isla markaana ka dhaqangeliya xeerka shirkadaha caymiska oo golaha horyaalla afar in guddi hoosaadyada ay khusayso go'aanka maxkamadda sare ay ku urgalaan isla markaana ku korjoogteeyaan hay-adaha go'aanka lagu sheegay inay u fuliyaan go'aanka si waafaqsan xeerka shan in hay-adda caymiska qaranku bulshada ku wacyigeliso ahmiyadda ballaaran ee ay bulshada u leeyihiin guud ahaan adeegyada caymisku iyo doorka ay ku leedahay si xeerka waafaqsan lix in guddida dhaqaaluhu muddada kalfadhiga ka harsan gudihiisa ku soo xaqiijiyaan ku habboonaanta mas-uuliyadda xilgudashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka isla markaana talabixinteeda u soo gudbiyaan golaha si waajibkiisa uga guto si waafaqsan xeerwasaadka haddaba waxaan xaqiijisay in soo jeedinta mudanayaashu waafaqsan tahay qodobka 24aad faqradiisa 1aad iyo 8aad ee xeerwasaadka golaha wakiilada xeer number 01/2021 sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa in golaha waajibkiisa ka guto si waafaqsan xeerwasaadka isla markaana uu go'aan gole ku soo saaro soo jeedinta cod haldheeriahana ku meelmariyo sideedaba golaha wuxuu soo saari karaa go'aan gole waxaana ka mid tahay hawshiisa hay-ad dastuuri ah golaha xeer dejinta wuxuu ka mid yahay hay-adaha dastuuriga dastuurka ku aasaasan hay-ad dastuuri ah inay ayido go'aan hay-ad kale dastuuriga ka soo baxay iyaduna waa arrin xalaala oo sharciga u bannaan sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa maadaama mooshinkan uu waafaqsan yahay xeerwasaadka in golaha waajibkiisa ka guto hay-adda caymiska qaranka waa mudanayaasha taageerta gacanta taagan mudanayaasha ogolaaday mooshinkaas sharci ay soo jeediyeen 19 mudane waa 3-4 mudanayaasha diiday waa 5 mudanayaasha ka aamusayna waa 2 guddoomiyuhuna ma codayn sidaasuna ku ansaxay mooshinkaas sharci
golaha ay horkeeneen gudiga dhaqaaluhu ay horkeeneen sidaas u qasa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.